walaa wareegayna waana ka shaqeynayna waan u diyaarsanahay madaxdeenina amarkaasina soo siisay xirooyin badan oo ka horeeyay midaan la wareegney amaankuuru waa 100% war shiiqaan la wareegney waxaan la wareegnay ma taqaana meesha la yiraahdo miir taqwo waxaan la wareegnay haaji cali inta dhimanna diyaar aan u nahay waan ku filanahay insha Allah dowlaha yiraahdo down 2,000 troops by 30th June from Mogadishu to make a few remarks, then thereafter we'll... Yeah, thank you very much, Maximilian.